urta gacan libaaxa gobolkaasi saaxil waxa si rasmi ah maanta loogu soo gabagabeeyay shirkad tol wanaajsan laba oo qabsanaysay mid ka mid ah beelaha reer Soomaaliland shirkani oo muddo 10 cishaa socday waxa maanta ka soo qayb galay oo gabagabadiisii ahayd ergooyin kala duwan oo ka socday gobolada Soomaaliland iyadoo laga soo saaray 8 qodob halkaasina waxa ka akhriyay xogeyaha shirkaasi Xasan Xuseen waxaanu yiri weynaan beelaha garhaajiga tol wanaajsan laba ee guurta gacan libaax oo bilaabmay 3-kii dhammaadayna maanta waa bisha 7-kii 2018 waa murtiyeedkii shirweynaha beelaha garhaajis ka soo baxay. Ugu horreyn, shirweynaha beelaha garhaajis ujeedadiisu ma aha in qarannimada Soomaaliland lagu dumiyo, ee waa in qarannimada Soomaaliland ee majalihii toosnaa laga duway lagu toosiyo laguna suuriyo cadaalad darrada baneenka ah ee lagu kala gudbiyey laguna kala qaybiyey beelihii reer Soomaaliland ee walaalaha ahaa ee dalka iyo dowladnimadu ka dhexaysay. Waxaynu ognahay in shirkii nabadaynta ee aayaka tashiga ahaa ee beelaha Soomaaliland ku yeesheen magaalada Boorame si cad loogu heshiiyey in maamulka dowladnimo iyo khayraadka dalka Soomaaliland loo sinaado, hase yeeshee waxaan cidna ka qarsoonay in maamuladii kala dambeeyey ay si cad u duween oo meesha uga saareen cadaaladdii, sinaantii iyo wadalahaanshihii Soomaaliland ku soo caanamaashay, taasoo cid gaar ahi si gaar ah u yeelatay ugana faa'iidaysato dowladnimadii iyo khayraadkii dalkaba. Waa markhaati madoon ah in maamuladii dalka u kala dambeeyey ay si badheera u baalmareen ugana tunteen ku dhaqankii dastuurka iyo xeerarkii sharci ee kale ee dalka u yaalay iyagoo golayaashii sharci dejinta iyo garsoorkiiba siday doonayaan u adeegsaday ama u baalmaray doorashooyinkii kala duwanaa ee intii ay hoggaanka hayeen dalka ka dhacayna si qaldan u maamulay. Qof kasta ama beel kasta oo reer Soomaaliland ah oo lehaja ka haysa dalka Soomaaliland wuxuu markhaati ka yahay in khayraadkii kala duwanaa ee dalkanu lahaa ay cid gaar ah oo gashan shaarka dowladda Soomaaliland ay boobtay oo si gaar ah uga faa'iidaystay iyagoo adeegsanaya shirkado shisheeye oo sahamin shidaal lagu sheegay, iyadoo aan la marin golayaashii sharci dejinta ee ansixintooda xaq u lahaa, isla markaana dadweynihii ku noolaa deegaamadaas loo geystay dhibaatooyin, caburin iyo cagajuglay. Waxaynu ognahay in ilihii dhaqaalaha ee dalku lahaa sida dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha ee Berbera lagu wareejiyey shirkado iyo dowlado shisheeye iyadoo aan heshiiskooda loo marin waddadii sharciga ahayd ee dastuurku dalku qeexayay ee dad gaar ah si gaar ah uga faa'iidaystay, isla markaana aan dadweynaha reer Soomaaliland loo soo bandhigin lagana qancin faa'iidada ugu jirta iyo waxa loogu bedelay, iyadoo ay intaas dheer tahay oo ay caddahay khatarta dagaal ee kaga iman karta dalka iyo dadka reer Soomaaliland, kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladaha carbeed ee aynu daliska nahay ee qaarkood dhulkaas lagu wareejiyey. Waxaan cidna ka qabsoonay in wadalahaanshihii Soomaaliland ee soo jireenka ahaa lagu bedelay beelo isu bahaystay boobka Soomaaliland, kuwaasoo heshiis beelaysan oo aanay cidna ka qarin ku galay inay dowladnimada iyo khayraadka dalka si gaar ah u wada yeeshaan ugana faa'iidaystaan. Haddaba shirweynaha beelaha beelweynta garhaajis asagoo ka duulaya dhammaan qodobada dhaliilaha ah ee kor ku xusan ee maanta dalka ka jira wuxuu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan oo loogu talagalay saxaafadda ama warbaahinta shirka ah. Qodobka koowaad, shirweynaha beelaha garhaajis ee tol wanaajsan laba ee ku soo xirmay maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii 7-kii 2018 buurta gacan libaax wuxuu caddaynayaa in si buuxda shirweynuhu la isula qaatay midnimo buuxda oo garhaajis. Labo, beelweynta garhaajis waxay caddaymo buuxa u haysaa in madaxda sare ee dowladda iyo dhammaan qaab dhismeedka dowladda ee madaxweynuhu soo dhisay markii la doortay, sida golaha wasiirada, DG-yada, agaasimo waaxyeeyada, madaxda hay-adaha madaxa bannaan, hoggaamada ciidamada kala duwan iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda,
بقول كيف الشن إيه اللي حدا أي كسر تيدان أما كتير سيه بيلاها يسوب هايستي حق الرضا تاسو حارض آن تاسو آه حارض آن وعلت بكرين بيلوين تكر حسيس إيه بيلاها كالي إيه هير سومال لان مدنا سينا أوغي وحا نسو تيدين إن سدك دك أه أو آن داهيد لهاين لو صحو لو نبدلو عدالة الرضاس أو آه ملاني سومال لان كسي تير كرين قولوك لصدحات قولوك لصدحات بيلوين تكر حكس وحي كوهشيسي إلي تلقل النقطو دمان إلي تلقل النقطو دمان بيلها سومال لان سلو قارو أمر لو هيرو سومال لان لو ذليه ديل هاي كدو قولوك أفراد بيلوين تكر حكس وحاو عداتي إن خيرات كي دلك مالقشي كي دبدا كان موين كي عالمي كيها iyada maqan daraasadii dalka aan loo sinay oo si gaar ah loogu xiray dad gaar ah taasoo aan waafaqsanayn dastuurka dalka abuurtayna kala sareyn dhaqaale iyo in hantidii dalka gacanta loo galiyay dad gaar ah qodobka shanaad shirweynaha beelaha garhajis wuxuu madaxweynaha u soo jeedinaya kuna adkeynaya in dastuurka qaranka la furo si beelaha tarafyada Soomaaliland ee cabashadoodu inta badan soo noqnoqotay iyo beelaha kalaba xuquuqdooda dastuuriga ah ay u helaan awoodda hoggaaminta dalkana loogu sinaado qodobka lixaad waxaa cad inay isku milmeen saddexdii waaxood ee qaab dhismeedka qaranku lahaa sida waaxda fulinta sharci dejinta iyo garsoorka sidaa awgeed beelweynta garhaajis waxay ku baaqaysaa in dib loogu soo noqdo ku dhaqanka dastuurka dalka saddexda waaxoodna kala madax bannaanadaan qodobka toddobaad beelweynta garhaajis waxay dhiiggeeda iyo dhuuxeedaba u shubtay jiritaanka madax bannaanida dalka Soomaaliland si loo helo dal la wada leeyahay iyadoo tiro ka badan 10 kun oo geesiyaal ah ku weyday tiro kale oo intaa ka badanna kaga naafowday sidaa awgeed beelweynta garhaajis waxay digniin culus u diraysaa cid kasta oo madaxda qaranka ka tirsan oo beeshan ku eedaysa qarannimo duwis ama qaran duwis ku eedaysa qodobka sideedaad ee ugu dambeeya bayaankan ama warmurtiyeedkan beelweynta reer Soomaaliland bulshada reer Soomaaliland ee nabadda jecel waxay markhaati ka yihiin in dagaalka labada sano ka soconayay deegaanka degmada Ceelaf Weyn ilaa haddana socda ee u dhexeeya labada beelood ee walaalaha aanay dhex ka ahayn dowladda Soomaaliland ee maanta jirta iyo dowladdii ka horreysay midkoodna sidaa awgeed ugu horreyn beelweynta garhaajis waxay baaq nabadeed u diraysaa labada beelood ee dirirtu ka dhacaysa ee walaalaha ah ayagoo leh aqligiinu ha garto dhibaatada guryihiina taalla madaxweynahana waxaanu ku adkaynaynaa inuu ku dhiirado soo afjarista si degdega colaadaas isagoo adeegsanaya awoodda dowladnimo iyo cadaalad iyo inuu wax ka qabto dambiilayaasha dagaalkaas hurinaya ee isugu jira gacan ku dhiiglayaal iyo siyaasiyiinta xukuumaddiisa ka tirsan si ay u fududaato in la isugu yimaado wadahadal labadeed xalna loo gaaro loogana badbaado in dagaalkaasu deegaano kale ku fido.